السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة وراركة جراتي في وراركة ننوحة قواوي وقاميها مامولك بنتلان سعيد عبد الله الدني وقيلدان أفكا فورتي كديب عنقبتين أي كسر ركتي في الصومالية مرشح حسبك معارض كاه ايو الدني عبد الرحمن عرو oo sheegay inuu magaalada Laas Aanood ku soo celin doono gacanta Soomaaliland halkaas oo looga dhawaaqay maamul gooniyaha oo hoos tagaya dawladda dhexe ee Soomaaliya madaxweynayaashii hore ee dalka Sheikh Sharif iyo Farmaajo oo dacwad ka dhana Xasan Sheikh Maxamuud u gudbiyay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan dawladda federaalka ee Soomaaliya oo markale loo doortay xil muhiim ah kaasoo uu hayn doono safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo dawladda boqortooyada Saudi Arabia oo dhaleeceyn xoogan kala kulantay kadib markii ay diiday in xajka laga dhex taageero muslimiinta Falastiin ee Israa'iil ay xasuuqayso qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba وان دين سو قد بنتو ناها دي اللها ود لحرا لكا نقضي ديار قروبا ساحي بيال اسكو سو نقض هبون مركالي هل كان او اقرا تيفي حاسوس نو ها دي اتوكتو حلقة سلاة دا سو قد واجب كالا اكو سارن ديبنا او قصو لابو دا وشادا موقال كان aynu ku bilownay hoggaamiyaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaah Hidani ayaa qeyladaan u diray saaxiibada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya isagoo ka dalbaday inay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qaybsado deeqaha iyo gargaarka horumarineed isagoo ku eedeeyay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud inay cunaqabteen saartay maamulkiisa codsigani oo ku socday hay'ado iyo wadamo badan ayuu dani hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo waxa uu ugu yeeray siyaasadeynta sii kordheysa ee deeqaha iyo miisaaniyadda dalalka beesha caalamku ay ku kabaan dawladda dhexe ee Soomaaliya taasoo ay ahayd in qoontu ay ka gaadho maamul goboleedka Puntland hoggaamiyaha Puntland waxa uu qeyladaan ka muujiyay lacagaha ka yimaada deeq bixiyaasha caalamiga oo uu sheegay in dawladda federaalku ay u adeegsato ajandayaal siyaasadeed taasoo uu ku andacooday in ay socotay tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyay barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxay socotay 18kii bilood ee u dambeeyay ayuu yiri hoggaamiyaha maamulka Puntland oo warqadiisu ay u muuqatay qeyladaantii ugu dambeysay ee uu gaarsiiyay hay'adaha iyo wakiilada beesha caalamka Saciidani waxa uu sheegay in la isku dayay in arrintani xal lagala gaaro dawladda federaalka iyo bangiyada horumarinta balse aan taas lagu guuleysan waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dawladda federaalka ee uu horkacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bilowday olole war xumo tashila iyo warar been abuuraha oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dawlad goboleedka Puntland sida uu hadalka u dhigay dani ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda ganacsiga heshiisyada qeyraadka dabiiciga iyo arrimaha kale ee waaweyn saameyntana ku leh danaha dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo Puntland ay ku jirto maamulka Puntland ayaa horey u sheegay inay kalsoonidii kala laabteen dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana aysan aqoonsanayn kadib markii la meel mariyay codsubyadii dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka balse sida hadda ka muuqata warqadiisa waxa uu sheegay Saciidani in Puntland ay ka mid tahay maamul goboleedyada hoostaga dawladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana aysan helin qoondadii ay xaqa ugu lahayd ee ka imaanaysay beesha caalamka
waxaa ku dooday in ficilada Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka taasoo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya sida uu ku sheegay warqadani uu soo saaray hoggaamiyaha Puntland marka la eego xaaladahan halista ah waxaan ka codsanaynaa saaxiibadeena caalamiga in ay garwaaqsadaan culayska xaaladani ayuu yiri Saciidini waxaan codsanaynaa in la sameeyo hanaan beddel ah oo awood u siinaya bangiyada horumarinta inay si toos ah u caawiyaan oo ay u taageeraan Puntland taasoo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya Dayla dhaanta dani ayaa imaanaysa iyadoo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumi oo aad u liidata xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulkaasi aysan wax mushaara qaadan muddo bilooyina kadib markii fila Soomaaliya ay ka hakisay maamulkaasi dhaqaalihii ay ku biritaareysay maamul goboleedyada ee ka imaanayay beesha caalamka wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalku ay gabi ahaanba ka jartay dani qoontadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah halka qaar kalena aad loogu dhibo Puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamilayso si ka madax bannaan dowladda federaalka hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha soo marinaysa dhanka dowladda federaalka iyadoo horey Puntland ay u dalbatay inaan waxba loogu darin Muqdisho si gaar ahna loo soo gaarsiiyo waxa iyada loogu talagalay kulamo ka dhacay magaalada Nairobi oo maamulka Puntland uu la yeeshay saaxiibada caalamiga ayay ku guuldareysatay garowe in ay si gaar ah uga hesho hay'adaha iyo wakiilada beesha caalamka deeqaha iyo kabka miisaaniyadeed ee la siiyo dowladda Soomaaliya si wax looga gaarsiiyo maamul goboleedyada waa hagaag murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool uu dib ugu soo celinayo gacanta Soomaaliland haddii loo doorto madaxtooyada isagoo aan isticmaalaynin qoriga caaradiisa si la mid ah Muuse Bihi Cabdiraxmaan Cirro ayaa tilmaamay inuu ka shaqayn doono in inaan ka jooga magaalada Laascaanood iyo kan jooga Hargeysa ay walaaloobaan waxaanan ka shaqayn doonaa in Soomaaliland dib la isugu soo celiyo oo la walaaleeyo sida uu hadalkiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Cirro dhinaca kale guddoomiyaha xisbigaasi ugu weyn mucaaridka Soomaaliland ee wadani Xirsi Cali Xaaji ayaa dembiile qaran waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kaasoo maalinkii shalay ahaa ka hor sheegay baarlamaanka inaan la cafin maleeshiyadii kortay buurta gacan libaax ee halkaasi ku laysay ciidamada booliiska Muuse ayaa kow ka ah dembiilayaasha waddanka waana in lala xisaabtamaa ayuu yiri guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee wadani Xirsi Cali Xaaji falcelinno kala duwan ayaa ka dhashay hadal uu shalay ku sheegay khudbadiisa dastuuriga ahayd Muuse Biixi mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka isaga oo tilmaamay in dowladdu ay cadaaladda hor keeni doonto kuwii laayay askarta booliiska ee fuulay buurta gacan libaax sanadkii 2023 dad badan ayaana u arkay hadalkaasi Muuse Biixi mid uu doonayo inuu mar kale dib ugu dhigo doorashooyinka madaxtooyada ee heshiiska laga gaaray maadaama uu dib u soo celinayo waxyaabo horey looga heshiiyay kuwaasoo hadda carqalad ku noqon kara arrimaha doorashooyinka waxay ka soo horjeeday xukuumadda Muuse Biixi iyadoo dalbanaysay in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka waqtigoodii la dhaafay hase ahaatee ugu dambeyntii heshiis ayaa laga gaaray arrimaha doorashada waxaana la soo dejiyay jamhadii saarnayd buurta gacan libaax iyadoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay sheegtay in la cafiyay
حقنه جمهد حالكاسي سارنا كواسو ديليكو دواد لبا تميكا مدى عيدمدى بوليسكا سومالي لان إلا يو حدا قويهان كي سياسيين تاكفل عليه حدال كامو صبيحي أيانا وحي كوت المامين مدو كود دون ايو ان وقت ديراد اح او ديبو قدقا دورشو ينكا مدحتو يدا ما داما حدا حدا لدي سواي أبوري كران قلافات خورلي كوسيمها إرغيغا غاركا هي قرامدا مدوباي اوقا بلسان سوماليا جيميس إسوان أيا إساقو كوسوغان مغالادا مقدشو وحا وقادكا تليفونكا كلاها اللي مدحوين ياشي خوري ودنكا شيخ شريف شيخ أحمد إيا محمد عبدالله فرماجو اوغو هرينتي وحا يكاودا هالين خورو مرادا دالكا كاسوعداها إيا سيدا لوسيان بقادي لها خورو مركا جيراها سيدا لغوشيغا يقرال كوبانو كاسو بحاي حافيز كاقرامدا مدوباي إساقا او سي ودا حريردا ولا سماينا يودان ياشا سوماليا أيا كوسيمها إرغيغا غاركا هي قرامدا مدوباي جيميس إسوان وحا وقادكا تليفونكا كلاها اللي مدحوين ياشي خوري دالكا سوماليا محمد عبد الله فرماجو يا شيخ شريف شيخ احمد واي كودا هلين اسبدلدي ugu dambeeyay Soomaaliya iyo fursadaha lagu horumarinayo mudnaanta qaranka iyo lagu yiri qoraalka dhinaca kale farmaajo iyo sheikh shariif waa saaxiib dhow yihiin James Swan maadaama ay soo wada shaqeeyeen xiliyo adag oo ninkani u ahaa ergegii qaramada midoobay ee Soomaaliya markii ay suudeen doorashooyinkii madaxtooyada 2022 waxay u gudbiyeen dacwad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud taas oo la xiriirta in aanu talada wax ka siineynin hoggaamiyasha siyaasadda isla markaana uu kaliyiis un maroqsanayo waxay si gaar ah ugu dacweeyeen qodobadii wax ka bedelka lagu sameeyay ee dastuurka ku meel gaarka kuwaas oo ay sheegeen in aanay isku raacsanayn dadka Soomaaliyeed isla markaana ay ka dhalan karaan dhibaatooyin sii kala fogeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbadeen James Swan inuu arrintani soo farageliyo kuna qanciyo Xasan Sheekh Maxamuud in hoggaamiyasha siyaasadda iyo dawladdu ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ah sida wax ka bedelka dastuurka doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah farmaajo iyo sheekh shariif oo ku kala sugan muqdisho iyo dooxa ayaa ka mid ah mucaaridka dowladda federaalka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelka iyo dhamaystirka dastuurka ku meel gaarka ah ee waddanka kusimaha ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay James Swan oo dhawaan mar kale loo soo magacaabay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaan loogeyn waxa ay salka ku hayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee hadda uu ka dhex bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaridka isagoo horey ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay arrimaha masiiriga ah ee waaweyn gaar ahaan kuwa hadda khilaafyadu ay ka taagan yihiin ee doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka dawladda Soomaaliya ayaa loo doortay gudoonka wakiilada joogtada ah ee dalalka Afrika ee African Group kuwaas oo fadhigoodu u yahay magaalada Nairobi xilkani waxaa Soomaaliya ku matali doona danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya isla markaana ah wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya Jibriil Ibrahim Abdulle danjire Jibriil iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa hoggaamin doona qorshaha hawleedka wadamada ku buhubay African Group iyada oo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay hoggaan u noqon doonto kooxda Afrika danjiraha ayaa uga mahadceliyay dalalka African Group kalsoonida ay u muujiyeen dalka Soomaaliya gaar ahaan hoggaanka safaaradda ee dalka Kenya isagoo ballan qaaday inuu si buuxda ula shaqeyn doono wakiilada African Group Soomaaliya ayaa sanadihii dambe horumar ballaaran oo dhanka xiriirada caalamiga ah ku tallaabsanaysay iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii ay ku guuleysatay xubinimada golaha amaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya ayaa qamistii ka mid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaysa kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka qaramada midoobay
inta u dhaxaysa 2025 2026 golaha ayaa u codeeyay shanta dal ee kala ah Soomaaliya, Pakistan, Denmark, Greece iyo Panama. Soomaaliya ayaa xubinaan joogta ahayn ka noqotay golaha amaanka oo ku matali doonta labada sano ee soo socota guud ahaan qaarada Afrika. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursiga golaha amaanka iyo sidii ay ku heli lahayd taasi oo ugu dambeyntii miro dhal noqotay. Cara iyo dhaleecayn xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii wasiirka xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga uu ku dhawaaqay in boqortooyada aysan ogolaan doonin hal ku dhigyada siyaasadeed inta lagu guda jiro xajka, isagoo ula jeeda ficilada garab istaaga loogu muujinayo Falastiiniyiinta. Tawfiiq Al-Rabaah oo warbaahinta kula hadlay magaalada Riyaad ayaa waxa uu sheegay in xajka loo yaqaan hab cibaado, waxaana aad u danaynaynaa inaan xaqiijino nabadda si qof walbaaba uu si fudud ugu cibaadaysto. Waxa uu intaa ku daray sidaas darteed xajku waa cibaado ee ma ahan mid loo adeegsado halkudhigyo siyaasadeed. Taasina waa waxa ay hoggaanka boqortooyadu doonayaan inay xaqiijiyaan in xajku ka kooban yahay astaamaha ugu sarreeya ee khushuuc, xasilooni iyo diin. Hadalladani waxay dhaliyeen carab badan oo ka timid dad badan oo muslimiina oo aan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo su'aalo ka keenay sida aan caadiga ahayn, sida aan caddayn ee hadalka loo dhigay, kaasoo u muuqday mid tix raacaya. Mudaharaadyada caalamiga ah ee lagaga soo horjeedo dagaalka burburka leh ee lagu hayo Gaza iyo qulqulka taageerada muslimiinta ee qadiyadda Falastiin. Islaam kuwa hab nololeed ma kala qaybsana qaybta siyaasadda iyo cibaadada ee Islaamka Nabi Muhammad nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Waxa uu siyaasadda iyo istaraatiijiyadda dagaalka uga hadli jiray Masjidka Barakaysan, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ka falceliyay hadalka Sacuudiga. Qaar kale ayaa waxay xuseen in inkasta uu yahay dal miisaan siyaasadeed ku leh gobolka, haddana Sacuudi Carabiya ay sii wado mowqifka la dhimay ee ka qaybgalka diblomaasiyadeed, taas oo wiiqday diinta iyo qiimaha qoyska boqortooyada Aali Sacuud. Iyadoo uu socdo xasuuqa Gaza, aamusnaanta maamulka Sacuudiga waa wax laga naxo. Qof kasta oo bini aadam ah iska daa muslimke. Qaar ayaa iftiimiyay waxay u arkaan inay tahay laba wajiilaynta mas-uuliyiinta Sacuudiga, iyagoo xusay in aaminaada amiirka dhaxal sugaha aan loo qaadan doonin dhibaato siyaasadeed. Dhaleecayntani waxaa ka jawaabay akoonka in Sayid Xarameyn oo ah kan rasmiga ah ee labada masjid ee xaramka, in loo duceeyo Falastiiniyiinta gaar ahaanna walaalaha Qasa lama mamnuucin. Tani gebi ahaanba waa been abuur. Waxa la mamnuucay waa hal ku dhigyo siyaasadeed hadday tahay waddan iyo gobol kasta. Kaliya xuska Allaah ayaa lagu soo qaadi karaa labada masjid ee Barakaysan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay in Sayid Xarameyn oo lasoo dhigay barta Twitterka. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa nabadgelyo.